in baasboorka Soomaaliland ay ku daraan baasaboorda ay lagu soo gali karo waddanka gacan ku dhiiglayaasha qof qof ahaan wuxuu dilay laba mooyaane intii kale ciidamadeenna boliisku ku guuleysteen miisaaniyaddeennu miisaaniyaddii hore waxay dheer tahay boqolkiiba soddon haddii la isu geeyo waa 24 yacni waqti uu MCHada maanta waddanka u shaqeynaya weligeed inta halkaa may gaadhin 1,926,000 oo dollar ah ay gelinayso bugaagta ardadu wax ku barato shaqo ay soo banaanaadaan haweenka iyo hablaha aqoonyahanka kaalimo gaara loo xiro waxaan waxu qaybinay 6,998 qoys oo barakacyaala boqol iyo labaatan maalmood ayaa laga jogaa markii uu mas-uuliyadda la wareegay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo isla markaasina uu igmaday xubnaha golihiisa wasiirada markii uu magacaabay kadib ayaa madaxweyne Biixi waxaa golihiisa wasiirada dhammaantoodba kulan aqoon isweydaarsiya waxa uga furay magaalada Hargeysa halkaasoo iyaga iyo khubaro kala duwani ay maalmo ku lafagurayeen waajibaadka saaran iyo qaabka ay u wajihi lahaayeen sida ugu habsamida fiican waxaana halkaasi lagu kala qaatay isfaham ku saabsan waajibaadka xukuumadda laga rabo inay fuliso 120 maalmood ee ugu horeeya xukunkeeda sida uu xilligaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kula dardaarmay xukuumaddiisa dadka waxa inuu ballan qaado ballamo waaweyn baynu qaadnay inagoo xisbi kulmi ah barnaamij qurux badan oo dadku aaminayeen baynu samaynay waxaan rabnaa in barnaamijkii la furfuro lagu koobnaayo oo saddex iyo labaatanka wasaaradood mid waliba qorshaheedii la baxdo oo ay u samayso sannad saddex biloodle qorshaha ka dheegan barnaamijka xisbiga iyo NDB2 waxaynu u baahannahay boqol iyo labaatanka cishee hore maxaynu qaban karaa ee runa Dr. Sacad Cali Shire wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliland ayaa sheegay kulankaasi wasiiradu ay isugu yimaadeen inay ahayd markii ugu horeysay ee Soomaaliland uu ka dhaco taasina ay sababtay wasiiradu inay isla jaanqaadaan waxay markii ugu horeysay ee saasoo kale wasiiradu isugu yimaadaan wax badan la falaqeeyay waxyaabaha waddanka maanta horyaala iyo mudnaanta sida loo kala siinayo heshiisna waxaana laga soo kala qaatay waxaanu sameynay isbedel fara badan xagga wasaaradda marka runtii waxyaaba fara badan oo aanu isleenahay waxay keeni doonaan tayeen la tayeeyo wasaaradda oo la xiriira ballantii maanta meeshaan kasoo qaadanay ahayd dubahaba in lagu sameeyo wasaaradda iyo istaraatiijiyadeeda Dr. Sacad waxa uu sidoo kale sheegay diblomaasi ahaan Soomaaliland inay kor u kac samaysay wasaaradda amuuraha dibadduna ay ka shaqeysay safarro soo dhoweyn sala lahaa oo madaxweynaha Soomaaliland uu ku tagay dalalka dariska ah ee Djibouti iyo Ethiopia madaxweynuhu saddex safar buu galay oo dibadda kii uu horeeyay Djibouti kii Addis Ababa iyo kan Imaaraadka saddexda uu galay kii Djibouti waa dogeeyay oo safarkii ugu horeeyay madaxweynaha si fiican baa naloo qaabilay horta marka hore waan uga mahadceliyo Ismaaciil Cumar Geeli iyo dowladdii wanaagsan ee noo qaabileen kii Ethiopia waa dogeeyay si loogu soo dhaweeyay madaxweynaha Kaarbid Cas baa saddexdaba loo dhigay runtii si wanaagsan maxay leeyahay waa loogu soo dhaweeyay waxa runtii kuwa muujinaya halkay Soomaaliland ay ka taagan tahay gobolka sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland waxa uu booqasho rasmi ah oo maalmo qaadatay uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta oo mashaariic si weyn looga hadalhayo geeska Afrika ku maalgelinaya dekedda Berbera safarka ugu dambeeyay madaxweynuhu ku tagay Imaaraadka safar buu runtii si fiican u milgareeyay loogu soo dhaweeyay wax badanna waa laga wada hadlay oo la xidhiidha danaha labada dal runtii waxyaabaha la qabtay markaad eegto waxay ahaayeen runtii 120 fasho aad iyo aad mashquul aanu ahayn dowladda Soomaaliland ayaa waxay ku guuleysatay in dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah kuwa ugu dhaqaalaha iyo saameynta badan dalalka Khaliijka Carabta inay aqbasho in baasaboorka Soomaaliland ay muwaadiniinta Soomaaliland ku tagaan waddankeeda arrinka baasaboorka runtii wuxuu la xiriiray heshiisyadii hore inuu galay oo ay ka mid ahaayeen inay u fududeeyaan suuqa shaqada dhalinyaradeena bilaacamalka maanta dowladda madaxweynuhu tegana waxay qodobkaas ka mid ah qodobadii uu kala hadlay ka codsaday marka hadda codsigii waa la soo ajiibay amniga gacanta ku haya baasaboorada waxaa lagu wargeliyey in baasaboorka Soomaaliland ay ku daraan baasaboorda lagu soo geli karo waddanka marka imika farsamadii ayaa socota dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waxaa lagu tilmaamaa sirta kaliya ee Soomaaliland ay ku kasbatay indhaha caalamka
oo dunuduna ay ku amaantay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waqti kooban xafiisida joogtay waxay isku dubariday waajibaadka kaga aadan geedi socodka doorashada xukuumadda qaybteedii waa ka diyaar miisaaniyadana waa loogu daray isla la socotaba doorashadii horena aad iyo aad bay xukuumadda uga qayb gashay kana aad iyo aad uga qayb gali doonta madaxweynuhu dhowr jeer buu la shiray guddida maxalada doorashooyinka iyaguna barnaamijkoodii way isku dubariteen waxaan rajaynayaa maxalada derbixiyaasha iyo saaxiibadeena caalamigu inay si ugu qayb qaadan jireen uga qayb qaataan oo sidaan ay noogu dhacdo doorasho wanaagsan oo xor ah halaal nabadgelyada gudaha oo ah meesha uu ka farcamo horumarka dhammaantii waxaa si joogta laamaha amniga iyo saraakiisha degmooyinka iyo gobolladu ay sameeyeen tallaabooyin lagu soo qabtay mukhaadaraad gacan ku dhiiglayaal dilal geystay iyo muhaajiriin sharci darro ku soo galay Soomaaliland doonayayna inay ka sii gudbaan iyadoo gacanta kalena lagu hayay socodsiinta nidaamka dowladnimada dhalinyaro nabadgelyo darro ka sameynaysa magaalooyinka waaweyn mindiya isku laynaysa mukhadaraadkii magaalooyinka aad iyo aad ugu isticmaalaysa taasna ciidanka boliisku dhammaan gobollada dalka oo dhan uu ka hirgeliyey inay tallaabo xoog leh ay ka qaadaan saldhig boliis oo geedballaad loo sameeyey waxaa kale oo la qabtay khamri aad iyo aad u fara badan oo lagu qabtay gobolka Sool gobolka Sanaag gobolka Togdheer gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Boorama iyo Gabeelle intaba khamrigaasoo la wada gubay gacan ku dhiiglayaasha intii imika qof qof ahaan wuxuu dilay oo todoba ah laba mooyaane intii kale ciidamadeena boliisku way ku guuleysteen arrintii nabadgelyada gobolka Saraar degmada Caynaba degmada Dareer Weyne iyo Ceelafeen gobolka Sanaag degmada maxaan ku dhahdaayey Jiidali oo shaqaaqo muddo dhowr dhex taagneed oo dhaawac iyo dhimashaba sababay waa lasoo wada afjaray kii Jiidali waa lasoo afjaray kii Dareer Weyne iyo Ceelafeenna waa lasoo afjaray kaa Caynabana waa lasoo afjaray kii hore ee deegaanka Sool koonfurteeda ambaqaadkeedina maxaan ku dhahdaa ee 120 casaa lagu soo aftaray shaqaaqadii ka dhacday maxaan ku dhahdaa degmada Buuxoodle maxaan ku dhahdaa meesha la yiraahdo Gocon Dhaale ee dulku ku dhacay maxaan ku dhahdaa waa lagu guuleystay in labadii colna la kala raro xeerbeegti arintooda gacanta ku qabataana ay hadda u fadhido oo isla deegaanka arimaha shaqaaqada nabadgelyada ee la soo aftaray si la xadna waxa uga qayb galay ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka Soomaaliland dhinaca amniga iyo difaaca marka la eeganaayo intii uu xilka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi militariga Soomaaliland waxa uu suura gashay inay gaadhaan deegaanka Tugaraq ee gobolka Sool halkan waxa jooga ciidanka qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland oo gudanaya waajibkiisa qaran walaa xuduudeena waxa aynu jiraa in ka badan 70 kilometer wixii waajib dastuuriga uu nafarayay sharciga constitution keenno weli masaafada intaa leeg baynu ka xignaa oo daaqal kaga jira xuduudaheenni dhulkii Soomaaliland oon xuduudi ka dhoweyn ana jooga maanta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii hawsha adag ee qabteen ama u joogaan marba ay u heeganka ugu yihiin difaaca qaranka caafimaadku waa halbowlaha nolosha dr xasan ismaaciil yuusuf wasiirka horumarinta caafimaadka ee somaliland waxa uu sheegay in looga fadhiyay inay hawlgeliyaan 24 xarumood oo caafimaad oo dalka oo dhan ah balse waxa uu sheegay inay u qabsoontay inay hawlgeliyaan oo ay dhisaan dayactirna ku sameeyaan 24 xarumood oo caafimaad taas oo 100% konton ka badan intii laga filayay inuu fuliyo 120 maalmood gudahood 24kii MCH ee markii hore aniga qoshayaga ahaa 12 ka shaqeysiina laakiin waxa yaranay si wanaaga inaannu 12 MCH oo kale aanu ka shaqeysiin oo markii hore aan suucan fuli shaqeeydi wada shaqeynin 12 ka waxa ugu dambeeyay oo imka farta laga qaaday Cali Ciise meel ay raahdo oo gobolka Togdheer laakiin 12 kale oo aan shaqeyn jirin ayaa ugu suugaan soo shaqeynaya hadii la isu geeyo 24 yaani waqti MCH-du maanta wada ka shaqeynaya waligeed inta halka may gaarin
وإلهي مهدي مدد يا رب قل يا رب تكعشق ذي هذا وحياة بدنا هو سوى ناقب صومه وحكروا مهيمة إنه نهر كذا يطلع كي جهر فيه يعني الله كلنا وكسر بقول يا رب تكعشق فيه قرشا كتلقى كي طلع كأنه بيروح بيش تبن كذي لو يا رب تكينا نور ما هذا وحها إنا نطلع له مليون يبقول كن عرورة أو تبشر كير وحها إنه قاعدني عروتي لطلالي مليون يو أفر يو كنتم كن يشم بقول يا أفر الموت عرورة حيوا كله عن قبره وحكم دها إلى نتوجني دوادة تي بيد الجوي يسوق وحى إن قرر إن دوادة سين تي صحيت هي إن كله يسوق على الجوي يو ممنوع ودمبي قف كلو قبت إيه ماشي لو قبت لو قبت الجوي بني أنا يو ممنوع وحى نقرأ ممنوع ناي لحد برودة بقصص على إذا لفوري كرين لنديس كرين قوب عافمات وقادوا ليه أقول لأني وايفتين لأني تعليين تواحي كمي تحي ميلها عوريس كلا ساري اللو حول قلي هذا بمحاك هيد قلي إيه هرول لغا دقاقي هالكي هوري بروفيسور ياسين حاجي محمود حير فراتون وسيرك waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland ayaa muujinaya waxbarashada arrimaha uga hirgalay waxaana ka uu ka in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay damaanad qaaday in arday kasta uu lacag la'aan ku heli doono buugaagta waxbarashada sidoo kale xukuumadda ay go'aamisay sanduuq la yiraahdo shaqada qaranka kaas oo sahli kara in ardayda dugsiyada sare soo dhameysta lagu faafiyo dalka oo dhan si ay tacliinta ugu gudbiyaan jiilalka soo kacaya dawladdu waxay ku talaabsatay إن أي مال جلسوا عجبك يا قلبك وحلقوا برضو إن دولة دو العج هل مليون يا سجال بقول يلحي على بعضهم كن أو دولار أي جلسوا بوقت أرضه وحكم برضو أما حلوة جدا دولة دو مركها واحد جرتي إن أي مالية حقوق لجلسوا وميزانية ده قيب وين وكم ذا آخرين تا كخرش كريسو أو العج لبا مليون أو دولار كدو أرضه والبا todoba buug ayaa loo iibinaya guud ahaan marka la isugu geeyo waxay noqonaysaa 1,420,000 oo buug lacagta ku baxsan lacag 2 milyan oo dollar ku dhaw ayay noqonaysaa kan magaalada Hargeysa waxa school weyn ba dhismeysi ka socdaa oo qayb dhamaatay qaybti kale aan rajaynaynaa in dhaqso u dhameeyno oo school u yaraan dhowr boqol oo macallin markii walba lagu tababaro manhajku waa noo diyaar oo dadkii tababari lahaa macallimiintu iyaguna waa noo diyaarsan yihiin biyuhu waa nolosha koowaad ee dadka iyo dunyada la'aantoodna aanay rafaad ka baxaynin noloshu sidaasi awgeed Salaamaha Yuusuf Cali Koore wasiirka horumarinta biyaha in sagaal ceel ay ka hirgeliyeen magaalada Xeebada Barbara ee gobolka Saaxil sidoo kalena gacanta dawladda ay ku soo celiyeen maamulka biyaha ee wadanka oo dhan taasoo ay dheer tahay in la furay dugsi lagu barto farsamada biyaha waxaanu berbera ka sameeynaa waqtigii aanu joognay sagaal ceel baanu isaga daba geeyay oo ah ceelashan la yiraahdo riiga guqdan sababtaanu saa u yeelayna wax kale ma ahayne berberi waa meel kulul oo hadii biyo la waayo magaalada laga qaxayo waxaa dhamaaday iskuulkii farsamada gacanta ee biyaha ee ay ma ku baranayaan ardaydu haday tahay matoorada haday tahay balanbariska iyo tuubooyinka haday tahay soolarka oo runtii aad iyo aad ugu muhiim ah biyaha wasaaradda maamusha budgetka hadda waanu ku daray hay'adana waa naga caawiya waana hadda waxaan umaleeyaa gruubkii saddexaad baa gelaya laakiin awal meel cilaabe fadhiyaan hadda laakiin iskuul aad u qurux badan ayaa la dhisay oo qalabkiisiina uu u dhanyahay annagoo ka duuleynaa buugga xisbiga siyaasadda wuxuu buuggu amrayaa in la sameeyo waaxda daraasaadka iyo dabagalka ilaha biyaha ee dalka isla markaana xafiiskan midba waxaan ku dhawaaqay waaxda waana waax shaqaysa hadday tahay mid dhulka gudihiisa ku jirta iyo hadday tahay mid dibaddiisa qulqulaysa wasaaradda horumarinta maaliyadda waa mid ka mid ah wasaaradaha ugu miisaanka culays ee xukuumadda Soomaaliland marka laga hadlayo waajibaadka ay ummadu u hayso
هذا محل تابان كرا كهر قريش قوين كهوريا اللي وسارة دمالية دا ايا هايدين وحلقة قبطو غارة هاندين عميسانية دا شروع دا يوحك بدل كالنظام كالشغالة وحانا رنتاسي شرحية يوسف محمد عبدي وسير كهورمالين تمالية دا السومالي لان بقولي اللواتن كي عيشو قرشيه النو قرشيسنا إن آنو قارنو بقول كي وسيدي تنوى قارن وزارة دمالية دا مركي عن إيمي قابك وزارة دمالية دا يطلو حما كبدلني وحن كسو كرني لبدا واحد اه واحدة شقالها اي واحدة شروع دا شاني اللواتن كاسنا آن الهين وزارة دمالية دا واحدة شروع دا sidoo kale boqol ilaa tan isoo waxaanu qorsheysnaa inaan miisaaniyada qaranka diyaarino 2018 kaasoo muddadeedu muddo dhaaf ahayd alxamdulillaah waan dhameystirnay waan diyaarinay kulli baarlamaanka oo gudbinay oo miisaaniyadii 2018 oo dhameystirnay miisaaniyadeenu miisaaniyadii hore ee 2018 miisaaniyadii hore ee 2017 oo waxay dheer tahay 300 mashaariicda horumarineed ee miisaaniyadeena ku jira ee aan ahayn kharashaadka hawl socodsiinta waxay ka mid yihiin miisaaniyadeena 304.5 waa iskuulo waa cusbitaalo waa dhaaman biyood waa ceelal biyood waa wadooyin waa beero ee waa waxyaabaha ee miisaaniyadan waxa ku jira in korod aan u sameynay mushaharka ciidamada qaranka kala duwan oo ah 920 korol aanu sameynay macallimiinta oo isaguna 920 waxa kamida inaanu abuurnay inaanu sameyno gelinka dambe la shaqeeyo waxay bilaabayaan labada doornimo ilaa todobaad fiidnimo wadayaan taabka beeruhu waa talaabada ugu mudan ee ummaduhu ay kaga ciilbaxaan faqriga iyo gaajada shacabka Soomaaliland oo xilliyadii ugu dambeeyay ka cabanaya sicir barar iyo cunay yaraan baaxad leh ayaa dadku ay isweydiin karaan maxaa qorsheeyay talaabooyin uga hirgalay wasaaradda beeraha si loo wajaho cunay yaraanta loogana maarmo ku tiirsanaanta shixnadaha cunada ee dibadda laga soo dhoofiyo mudane Axmed Muumin Saad wasiirka horumarinta beeraha ayaa faahfaahinaya maadaama uu soo maray inta badan dhulka beeraleyda ah wasaaradda beeruhu 420 waxaan balan qaadnay waan waa inaannu sameyno ilaa 15,000 saacadood inaan qodno imiga waxa ka socota oodweyne iyo beer labadaba imiga qodalku ka socdaa waxa la marayaa 100% bay qodalku socdaa si lacag laanshay ugu qodina waayo maanta Soomaaliland waxyaabaha imiga wasaaradda intaan joogno qaso wax kamid ah waxaanu furnay koow xafiiskii ay wasaaradda beeruhu ku yeelan lahayd gobolka Gabile waxa ayna igu xigtay xafiis ugu weyn oo isaguna ka furnay magaalada Boorama oo iyada wax soo saarka beeraha aan doonayno gobolada Galbeedka oo iyaguna inta badan wax soo saarka ku caan baxaya oo 420 wax qabadkay ugu xinoo jiraa islaa runtii 420 maarmood wasiir walba qayb buu qaatay laakiin waxa Ilaahay maadiya intii aan qaatay iyo in ka badan ayaan qabtay beeraleydu sida ay u soo saaraan tacab wax ku oola wasaaradda beeruhu waxaa 420 maalmood gudahood beeraleyda ay u qaybisay mashiinada beeraha lagu waraabiyo siirkii ay beeri lahaayeen iyo qodalka beeraha oo saacado badan dawladdu ay ka caawisay waxa jiray meelaha gobolka saaxil kamid oo iyaguna aanu siinay oo aanu ka caawinay dhinaca shidaalada runtii miisaaniyada wasaaradda ma uguma jirin wax soo saar sanadkii hore waxay miisaaniyadu aad bay hoosaysay laakiin sanadkan waxay buugga kaga qoran tahay nabadgelyadu baa naga horeysa taasina waa alxamdulillaah ee baanu ku jirnaa miisaaniyaduna way korodhay waliba laban laab way miisaaniyadu sanadkan maanta haddaan cid kale ku filaan waayo raashinankan soo saarayo maxaabiista raashinku inaan soo saaro hadda kuriya inaan ciidamada raashinkooga 6 bilood ku filaado haddana sanad ku filaan marka aniga iyo wasaaraddiiba mas-uuliyadda maanta runtii na saaray aad bay weyn tahay xoolaha iyo kaluunku waa khayraadka ugu ballaaran ee uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha Soomaaliland taasina waxay ku muujinaysaa inay muhiim tahay in la daryeelo lana horumariyo awoodda ka faa'iideysigooda
hadaba wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysigu maxay talaabo qaaday 120 maalmood ee ay shaqeynaysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Yurub Abiib ayaa sheegtay in talaabooyinka uu hirgalay inay ka mid tahay iyadoo la mamnuucay maraakiibta shisheeye ee kalluunka ka gurta xeebaha Soomaaliland xoolahana ay talaaleen. Waxaanu badda ka saarnay maraakiibtii iyo dooyihii sharci darrada ahaa, badda xaalufinayay, meel walba wax ka qaadanayay ayay waxay wasaaraddu ku guulaysatay inay gebigoodaba ka saarto badda. Waxa aanu talaabo ka qaadnay daaweynta iyo talaalka xoolaha oo markaanu diraynay tiimam xoolaha talaala oo xaaladooda la socda gobollada Soomaaliland oo dhan. Waxaanu suurtagelinay intii in la sameeyo dhismaha deked lagu ballaadhinayo berbera oo islamarkaana kalluunka loo suurtageliyey. Dhismaha iyo qalabaynta suuqa kalluunka ee Burco ayaa isaga laftiisana gacanta lagu hayaa iminka gebagebe ku dhow. Dhismaha iyo qalabaynta xarunta baraf dhaliyaha ayaa iyada laftigeedu noo suurtagashay. Berbera isaguna iminka ka dhammaaday. Waxaa noo suuragalay 120 cisho dhismaha geerasha lagu dayactirayo dooyaha berbera, iyaga laftigooda iyo meelo kastoo kalluunku ka jiro sameyntooda. Waxaa kaloo wasaaraddu ay bixisay 120 cisho aan joognay oo dadka shicibka iskaashatooyinka ka howlgala badaha, khaasatan weliba gobolka Saaxil, aan ku wareejinay 7 dooyood oo ay xukuumaddu bixisay oo dadka iskaashatadii ay ku kalluumaysan doonaan. Laas qoray, Lughaya iyo Buurmi oo iyaga laftigoodana laga furayo suuqii kalluunka, halkaasoo la geeyay baraf dhaliyayaashoodii. Waxqabadka xukuumadda 120 cisho noo qabsoomay ayay ka mid yihiin waxyaalahaasoo dhan. Shacabweynaha reer Soomaaliland waxay aad uga warsugayaan arrimaha ku saabsan shidaal baarista iyo macdanaha Soomaaliland ay qaniga ku tahay. Wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal waxa uu sheegay 120 maalmood gudahood inay soo dhammaystireen sahamintii shidaalka ay ka socotay gobolka Togdheer, iyadoo ay ka soo baxeen calaamado rajo weyn muujinaya, iyadoo sidoo kalena ay bilaabeen sahaminta shidaalka ee gobolka Saaxil. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan madantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Waaxda shidaalka waxaanu dhammaystirnay oo soo afjarnay shaqo aanu ugu nimi oo socotay oo ah sahaminta shidaalka ee gobollada Saraar, Togdheer, Daadmareed ilaa iyo gobolka Hawd. Mashruuca waanu soo dhammaystirnay baaritaankiisii hore, waa la qaaday dhaatadii, waa la qaaday. Waxaynu sugaynaa in muddo dhowr bilood, 3-4 bilood gudahood lagu soo tarjumo wixii macluumaadka halkaa laga helay. Waxaa iyaduna aanu saxeexnay heshiis ah shidaal baaris ama sahamin shidaal laga bilaabay beriga berbera. Marka heshiiskii saxiixiisii iyo isafgaradkiisii iyo hawsha bilowgeedii intuba way hirgaleen shirkadaha bilaabay sahaminta sameeyey qaar ka midii, dee way hadleen, jaraadiya qabteen, ay ku cadeynayaan in Soomaaliland dhowaan riig laga taagayo. Shirkadani waxay baaris ka samaysay Kurdistan, waqooyiga Ciraaq. Waxay leeyihiin wixii nooga muuqday Kurdistan baa nooga muuqda, calaamadihii baa nooga muuqda Soomaaliland. 6 mashruuc oo tamarta cusboonaata ama soolarka, oo tamarta ay dhalanaysa marka laysu geeyo ay tahay 1,700,000 oo kilowatt, baanu 6 magaalo laga hirgeliyey. waxaa ka mid ah magaalooyinka Baran, Sheekh, Gabiley, Burco, Buuxoole iyo Buurmi. Soomaaliland iyadoo ay ka taagan tahay shaqo la'aan dhalinyarada haysa, ayaa haddana waxaa jira ajaanib tiro badan oo shaqooyin kala duwan ka haya Soomaaliland. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland Hinda Jaamac Xirsi waxay sheegtay 120 maalmood gudahood inay xaqiijiyeen tirada ajaanibta ka shaqeynaya gudaha Soomaaliland. Waxaa noo qabsoomay inaanu diiwaan gelino dhammaan shaqaalaha ajnabiga ah ee ku sugan dalka Soomaaliland, kuwaas oo aanu dhammaantood rikoorkooda gacanta ku hayno,
shaqooyinka ay u joogan cida ay masuulka ka ah goobaha ay ku sugan yihiin intaba mar labaadka anagoo recordkooda ka duuleyna aan xogta aan ka soo ururinay inaannu ogaano aqoomaha ay ku kala joogan waqtigan oo duruufo badan ay ku xeeran yihiin bulshada Soomaaliland ayaa wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland waxay ku dhirtay inay ka faala qaado nolosha qoysas danyara oo ku kala nool gobollada Soomaaliland kuwaas oo ay cusleeyeen duruufo nololeed oo ay la liiteen waxaana ay sheegtay qoysaskaasi ay gacanta ku dhigeen noloshooda inay u damaanad qaadeen masaariif joogta waxaanu caawinay masaariifna u qornay qoysas barakacayaal ku ahaa abaarihii dalka ka dhacay haysta caruur bogta oo cudurro ay saameeyeen qoysas iska dhan oo haysta 5 caruur ama 6 caruur oo 5 qof kaliya uu ka caafimaad qabo ee kuwaas oo masaariif u qornay $200 bishii aanuna ku booqano bil kastaba marka ay dhamaato anagu aan u geyno oo aan iyagu soo doonani shaqaalaha dawladda Soomaaliland oo markii hore aan la ogeyn tiradooda rasmiga ah taasoo ay suuragal ahayd in hal qof oo kamid ah shaqaalaha dawladda uu mushaar ka qaato dhowr wasaaradood ayaa madaxweynaha Soomaaliland waxa uu daahfuray nidaam lagu tirinayo sidoo kalena lagu tayeynayo shaqaalaha dawladda hawshaas oo ku soo dhamaatay muddo gaaraysa 7 maalmood war la helaaba tala la helaa si loo tayeeyo waxa laga marmaan noqoto inaan soo tirino muddooyinka muddada 7 ka casha bay hay'adda shaqaalaha dawladdu bari ilaa galbeed wqooyi ilaa koonfur inta badka Soomaaliland neegayay isku qaybisay say xogta dhabta ah shaqaalaha dawladdu soo hesho habka ugu casirsan ma lagu diwaan gelin waxa labeey maxay lagu diwaan gelin inaan ku faleen ma tiradoodu ma sugeyna ma caagilow ma raadinayna ma inta aan shaqeeyo kaliyo ma aan ugu lahayn may laba ujeedo waaweyn baa ku hoos jiro kukoobad waxa weeye in shaqaalaha xogtoodi la soo helo tirintii baynu dhameyno xogtii aanu tirinta ka soo helay baanu tayinta dhaxmarineyna qaar bay ogaaneen in tababar u baahin qaar bay ogaaneen in xooluhu loo kordhiyay tahay qaar bay meelo fufu ku shaqeeyay hawshaasi waxay ku soo dhamaatay si guul leh goobnimo leh waqtigeena ku eeg xukuumadda cusub ee Soomaaliland ayaa waxa dhiirigelin weyn ay u muujisay haweenka in loo saaro fursadaha shaqada arintaas oo kamida mabaadiida madaxweena Muuse Biixi shir gole wasiirro oo gudoominaya madaxweynaha Soomaaliland baa waxa lagu soo saaray baaq sheegaya in marka kaalimo shaqo ay soo banaanaadaan haweenka iyo hablaha aqoonyanka kaalimo gaar ah loo xiro oo loo xaseeyo si ay iyagu dhexdooda ugu tartamaan iyadoo laga jawaabayo baaqa ah kobcinta haweenka iyo isu soo gaarsiinta kaalimaha shaqo gaadiidka iyo jidadku waa kuwa ugu muhiimsan kaabayaasha dhaqaalaha ee dal walba waana furaha kobaca dhaqaalaha iyo isu socodka dadka iyo dunida labadaba Mudane Cabdullaahi Abokor Cismaan, wasiirka horumarinta jidadka ee Soomaaliland, waxa uu barnaamijkan muujinta waxqabadka u sheegay inay u hirgaleen dhowr qodob oo muhiim ah. Waxaan dib u bilownay wadada Ceergaabo oo qorsheysan yahay 40 km in la dhiso. 10 km ugu horeeyay marka way waxa weeyaan waa dhismeen ee hawsha labaad ee noo dhaqsoontay waxa weeyaan buuxbuuxintii qodobada u dhaxaysa Hargeysa iyo Daarburuq oo iyaduna aan dhameystirnay waxa kaloon la kaashanay hay'adan SDF si loo soo badqabka gaadiidka loona yareeyo shidadka gaadiidka ee wasaaradda iyo hay'adda SDF waxay dhameystireen 70 km oo ah in loo sameeyo waxa loo yaqaan road mark ama calaamada wadooyinka sidoo qofku u garan karo haadka qaadkiisina ku jiro taasoo sahleysa fududeynaysa inaan shilal badan aanay wadada ka dhicin waxa kale oo aanu dardar gelinay namaystirka briska Irish briska abadweyne oo hay'addu ay qaadato ka haysay rajaynayna weekend insha Allah xariga laga jiri doono salaam briska Allah ilaahdo xayramadle iyo kahood geel loo kar labadana taatir baa lagu dhameeyay islaamudada 20 casha sidoo kale waxa aanu dib loo bilaabay wadada isku xidha gobolka Seelal iyo gobolka Awdal booramay loo yacdo anagu qaan ka geysanay dadka deegaanka kuna fundraising amba qaar aanay u ururiyeen oo iyada dib loo bilaabay
waxa kale oo aanu diiwaan gelinay gaadiidka dawladda oo mashruucaasina waa gabagabo waxa kale oo aanu furnay xafiisyadii ee wasaaradda ku lahayd ee lixda gobol ee Soomaaliland waa imkaasi caadi wada shaqeynaya maadaama wasaaraddu markii hore ahayd wasaarad ka timid hay'ado la isku daray iyo wasaarad laga soo saaray marka alxamdulillaah imkan wixii ka dambeeya ee 20 ka cisho waxay si toos ah gobolada oo dhan uga hawlgeli doonaa wasaaradda sidooyaasheedii iyo howladeenadii ee gobolada iyo degmooyinka. Haddii aan la nashqadeynin dhulka oo aan la kala qorsheynin degsiimooyinka iyo daaqsinka iyo qaybaha kale ee dhulka, way adag tahay in la helo jidad muhiima. Jid la'aanta ayaa caqabadihiisa waxaa la garowsadaa marka ay dhacaan masiibooyinka dabiiciga sida dabka iyo duufaanta. Cabdirashid Xaaji Ducaale Qambi oo ah wasiirka howlaha guud iyo dhulka ee Soomaaliland waxa uu sharaxaad ka bixiyay wixii uu qabsoomay. Iyadoo aan dowladdu bil jirin ayaa waxaa golaha wasiirada go'aan madaxweynuhu gudoomiyay laga gaaray in dhulku 4 bilood xiran yahay, inaan dhul la qorsheyn karin. Dhulka waxaanu u sameynay gobollada badankooda kormeerayaal aanu wasaaradda qorshay oo dhulka kormeera, wixii danguuda iyo meelaha la qorsheynayo iyo inay ogaadaan. Wasaaraddu waxay shaqo weyn ka qabatay degmada Wajaale oo iminka muddo 15 cashaa uu ka socday mashruuc magaalada lagu banaynayo. Waxay ahayd Wajaale saad ogtiin way gubatay, meel la maro ma lahayn, meel dabdamis maro ma lahayn, bilic iyo eegid magaaladii ma jirin. Waxaa loo soo wareegayay meelaad kilomitir ka soo wareegisay. Waxaanu banaynay 130 wado oo ta ugu yar konta tahay ilaa 1500 mitir wada ah. Lacag 100 kun ku dhowaa ku baxday. Lacagta badideeda waxaa bixisay madaxtooyada. Wadada qorluud iyo u dhaxaysa buuhoodle waa 5-4 kilomitir. 5-4 kilomitir 8 sanadood tagay lama marin. Wadaa 8 sanadood lama marin. Colaadihii Kalshaale ayaa xiray. Wadaduna waaba odontay oo waxaa ka baxay dhir. Wadadina waa la furay oo ilaa haddana baabuurta si nabadgelyo ah bay u socotaa. Raasiga Berbera sidii madaxweynuhu u xiray in loo joojiyey arrinkii ka jiray iyo dhulkii la bixiyey sidii dowladdu ula wareegtay buu ku socday. Wax dambe oo ka soo yeerayna ma jiraan. Sidaasuna ku dhammaaday. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeyntu waxay soo saartay go'aan cad oo sheegaya inaanay cidina fulin karin mashaariicda dhismayaasha ee dowladda loo dhisayo iyadoo aan lala socodsiinin Wasaaradda Howlaha Guud, taas oo markii hore aan dhici jirin. Dowladdu waxay go'aamisay xukuumadda Soomaaliland dhisma kasta oo dowladda loo dhisayo in la soo maro Wasaaradda Howlaha Guud. Waana go'aan dowladeed, ama dhismaha ahaado ama dayactir ha ahaado. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha muddadii xukuumaddu ay shaqeynaysay waxa uu suura gashay in Hargeysa lagu qabto maraton caalami ah oo ay ka soo qayb galeen orodyahanada ajaaniba iyo boqolaal dhalinyaro Soomaaliland. Orodkaas oo ka koobnaa 2 qaybood oo kala ahaa orodka 10 kiilomitira iyo midka 2-4 kiilomitira oo ku guuleystay orodyahan u dhashay wadanka UK. waxay ahayd markii ugu horreysay waa inoo yimaadaan 24 nin oo ajnabiya oo u socda inay ku ordaan Soomaaliland oo ka kala yimi daafaha dunyada. Waxaa kaloo dhacay orodkii maratoonka ahaa oo ahaa ka ujeedadiisa iyo magaciisa iyo loo bixiyey Soomaaliland maraton. Maratoonku waa 2-4 kilomitir sa wada saqaana ifankaas ifan aada u sarreeya oo aada u wanaagsan buu ahaa. Sidoo kale waxaa Soomaaliland socdaal ku yimi madaxa xiriirka kubadda cagta waddanka Ghana oo sidoo kale ah ku xigeenka madaxa ururka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF. Waxaan ku soo casuunay gudoomiyaha kubadda cagta president of football Ghana oo isla markaana ah vice president of CAF. Way arkeen iyaga laftooda baahiyaha ka jira garoomadeenna. Dhalinyarada oo ah xoogga lagu tashanayo waxaa loo sameeyay sanduuq dhaqaale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo halabuurkooda iyo himilada ay ka leeyihiin nolosha. Unemploymentka iyo shaqo la'aanta in dadka lagaga saaro, in laga dhiirigeliyo oo laga maalgeliyo dhalinyarada ee halabuurka ay doonayaan inay ku samaystaan wax business ah, inay beeskii u noqoto
أما سير منيجي كوب لعب الحين وصندوق هذا ياض لوجو بهي هي. سيدو كلو رضي هنود رشيد سومالي لان أي أدل كشبوتي وحكي قريب قرن ماراثون عالمية يدو وسير كارن ليرضي عيارها يوسف محمد ميرباس وجوب شوقة حمدشة ورضي هنود سومالي لان أي قريب قرن ماراثون كاسي. دنك تكنولوجيا دي فرصمة عصر جامر خلا يجنا. حفيسه دولت سومالیلند و حامرکی وجوه رئیس وزارت دیسکارسین تعیین تکنولوژی دو ایو هندیسته نیام کاف که قرار لای قنات را کنفرانس کاسی اوسام حیا این مسئولیت دولت دو ای کو از حلان هم مغیم مقاله یک اکو خلاصون حفیسه داده سید او شجع وزیر که دیسکارسین تعیین تکنولوژی دا عبدالله صوفی محمد او حلی مرکی مشروع عاصی و دافری مذاحون حیقین ک سومالیلند عبدالرحمن عبدالله اسماعیل waxaan maanta halkan u joognaa in aan dhaafurno mashruuc ah in la isku xiro qaab maqal iyo muqaal ah laamaha dawladda oo afar wasaaradood ay isku xidhan yihiin imika oo si laafay wada hadlayaan een waxa kale oo halkan u taaganahay in aanu dib u furno adeegii boosaha oo aan ku bilaabayno adeega boosaha laamaha dawladda sidoo kale Soomaaliland waxa ay mamnuucday furaha internetka ee Soomaaliya ee sumadiisu ay tahay .co iyadoo shabakadaha nidaamkaasi isticmaalayna loo qabtay waqti ay kaga guuraan cimilada adduunka oo isbeddel weyn muujisay sanadihii ugu dambeeyay deegaanada Soomaaliland waa laga dareemay saameynta arintaasi gaar ahaan xaalufka iyo roob la'aanta kumanaan geed ayaa la beeray dhaamam ayaa laga hirgeliyay deegaanada qaar sidoo kale duurjoog ayaa laga badbaadiyay ugaarsato si khaldan uga faa'iideysanaysay xeerkaas wax weyn kayma iyo ugaadha marka kayntiisa loo ilaalinayo kayntina waxa weeyaan maxaa laga shiday waa dhuxul kaymi waxa ku soconayaan waa dhuxul marka inaan dhuxushina yareyno dhinacan kalena soo saaro ee wixii dhuxusha bedelayay taasina weyno hirgasho dhuxushi la dagaalanka dhuxusha hadii jardadka waxaan u imaan karnaa shita dhuxusha ah garan waaga oo daaya dhirta kale xagan kalena shooladihii oo kala wada nooca ayaanu iyada ku dheedada suuqi marka la keeno cashuur dhaaf sameeyna kan aragnay wadanka inuu kuba dhaqaaqay xabadiina oo meel gashaba demeshi meel ku jirtaba in laga soo saaro dalka ku dhaqaaqay dhalinyarada ku dhaqaaqday inkastaaba ku dhaqaaqday runtii waan xoogaanu saaray waan ku soo qabanay in imka dad baan ku xukunay in at least horta inta imka noo maxkamaddu runtii way nala shaqeeyeen qaybta amniga oo nala shaqeeyeen labadaba ilaahay baa mahadlay war way nala shaqeeyeen marka dad baa maanta wax xirxiran waxaan ku guuleysanay kale inaanu maaragtay dhisno dhaamam waaweyn oo laba dhaamam waaweyn oo midna laga dhisay gobolka Hawd midna laga dhisay Elfwin labadaba waxay qaadayaan 13,000 oo kilometer oo biyo ah oo bacdii la dhigay ayay qaadayaan marka labadaasina runtii si wanaagsan oo guula ayay iyaguna ku dhamaadeen dhareyntii waxa weeyaan iyaduna 4,000 dhowr iyo 4,000 oo geey waanu beeray way noo hirgaleen wax badan waanu imka bixinay inta waan bixinaynay oo dadka qaadanayay oo free baa lagu siiyaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi oo tixgelin siinaya daryeelka deegaanka ayaa markii ugu horeysay taariikhda waxa uu digreeyay madaxweyne ku asteeyay in maalinta 15ka April sanad walba ay noqoto maalinta dhirta iyadoo maalintaasi looga faa'iideysan karo in la beero kumanaan geed garwadeenka loo doortay iyo libintay gaadhe Soomaalida waa guul Saciid Xasan Cabdullaahi maareeyaha dakadaha ee Soomaaliland oo ahaa mas'uulkii qalinka ku duugay mashruuca malaayiinta dollar ku kacaya ee lagu maalgelinayo dakada Berbera waxa uu sharaxaad ka bixinayaa waxyaabaha u qabsamay 120 ka maalmood ee shaqada ay waday xukuumadda Soomaaliland waxaa noo qabsomay muddadan inaan keenay fog liftiyo waaweyn oo qaadaya laba container iyo baabuurtii dhaadheera oo iyaguna 12 ahaayo ee la saaray liftiyada containers oo iyaguna ku soo kordhay waxa kale oo ku soo kordhinay imka muddadii tower lights ki waaweyna ee habeenkii baxayay maadaama dekadu ay shaqeyso 24 saacadood waxa kale oo aan ku soo kordhinay oo soo socday iyaguna waa tag boatki maraakiibta soo xidhay iyo pilot boatki oo iyaguna imika Turkiga ka soo dhaqaaqay insha Allahu
muddadii gaabneed ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xilka hayay ayay intaasna noo qabsoontay. Dekadu habeenkii lama soo xidhi jirin maraakiibta, iyagana qalabkoodii waanu soo iibinay. Habeen iyo maalinba in maraakiibta lasoo xidho waa waxyaabaha waaweyn ee noo qabsoomay. Shaqaalaha la tababaray waxaa la geeyey Thailand, dalka Thailand, waa lasoo dhisaya capacitygoodii. Imika shan baa tegey, way yimaadeen shan kale, haddana aanu dirnay. Berbera corridor waa important, dhowaan waa anigii booqashada ku tagnay Wajale. Tri-board baa iyadana laga sameynayaa, dhulkii waa soo istaagnay. Ta waxaan jecel lahay in ummaddu u diyaar garowdo. Inkastoo ay muhiim tahay iskutashiga gudaha, haddana ma jiro dal adduunka ka mid a oo kalidii wax istara oo isku filaada isagoo aan kaashanin adduunyada kale. Taasi waxay muujinaysaa in maalgashiga shisheeyuhu uu caalamka oo dhan muhiim ka yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliland uu magacaabay wasaarad gaar u ah howlaha maalgashiga si ay u soo jiidato maalqabeennada caalamka. Maxamed Axmed Cawad, wasiirka maalgashiga, ayaa tilmaamay in adduunyadu ay danaynayso khayraadka Soomaaliland. Adduunka badanaa shirkadaha jira qiimeeya khataraha maalgashi ee dowladaha, credit rating waxa la yidhahdo, ay sameeyaan khataraha dalalkaas uu leeyahayna qiimeyn bay ku sameeyaan. Marka shirkadaha xidhiidh uun ka hawlgalnaysaan xidhiidh loo yeelan lahayn ay Soomaaliland u heli lahayd qiimeynteedii u gaarahayd, oo taas haddaynu ku guuleysano sumcadda Soomaaliland xagga maalgashiga iyo xagga kale dowladnimada kor u qaadi doonto. Waxay danaynayaan kalluunkeenna, waxay danaynayaan macdanteenna, waxay danaynayaan runtii inay muxuuaha bulshadaheena sibirka kala duwan way danaynayaan, waxay danaynayaan beeraheena, waxay danaynayaan kaabiyaasheena dhaqaale kala duwan. Dhammaantood waxaa noo socda wadahadallo, qaarkoodna isfahan hordhac ayaan wada gaarnay, laakiin weli umanaan soo bandhigin. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo kab dhaqaale ka helaysa dowladda dhexe waxa ay suuro gelisay in ku dhow 12 kilomitir oo wadooyina iyo xarumo loogu talagalay debdamiska iyo sariibad laga hirgeliyay magaalada Hargeysa. Waxaana ay daafurtay mashruuc dib loogu habeynaya caasimada Hargeysa iyo xarunta dowladda hoose. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah waxaa noo dhignay 12 kilomitir oo ah waddo asfal ah, oo ah waddada ay nooca ay Soomaalidu taqaan hooga, iyo 2 kilomitir oo ah tiimaan walka ahayd ee lagu dhisay. Waxaa imika dhammays ku jira oonu fulinay 120 cashood gudahoog saldhigii debdemiska ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaa isagana dhismihiisii bilowday oo uu socdaa, aanu kharashkiisiina bixinay. Ka degmada Maxamuud Haybe, iskuulka Maxamuud Axmed Cali laga dhisi doono, laga dhisayo imika hadda dhismihiisu bilaabmay, iyo ka New York Kaysa oo laga dhisi doono maslaka agtiisa. Sahiibadii degmada Axmed Dagax ayaa iyaduna imika dhammaatay muddada 120 cisho. Waxaa jira mashruuca ay naga maalgelinayso hay-adda magaalada KGSOL oo ah mashruuc maalgashiya oo lagu dhisi doono xaruntii dowladda hoose, iyo mashruuca GIS-ka oo noqonaysa markii koowaad ee Hargeysa inay number wada yeelato oo address yeelato. Address-kaasoo ay ku wada shaqayn doonaan kow dowladda hoose oo fulinaysa layrka, biyaha, telefoonada, wasaaradda maaliyadda, intaasoo dhanna ay hadhow tula ka faa'iidaystayaasha mashruuca noqon doonaan, iyo dowladda hoose oo noqota e-government oo noqoto prosaska ay maraan faylasha oo dhan iyo shaqada dowladda hoose mid noqonaysa computerized. Mashruucaasoo madaxweynuhuna daafuray golaha deegaankuna isagoo miisaaniyadda qaybta faceka koowaad ee maalgashiga ee sanadkani ku jiro ay ansixiyeen. Qaxoontiga magangelyada soo biday Soomaaliland iyo kuwa ku barakacay gudaha dalka ayaa muhiimad weyn waxay u tahay xukuumadda Soomaaliland ee jirta 120 maalmood, waxaana loo sameeyey hay-ad maaraysa qaxootiga iyo dadka gudaha ku barakacay. Waxa ugu horreeya wuxuu ahaa dhismaha soo aragteena ee imika socda, waa intii aan waan joogay baa la bilaabay, waa waxqabadkii ugu horreeya. Waxyaalaha kale ee qabsoomay waxaa ka mid ah hay-adaha la shaqeeya ee hay-adda la shaqeeya ama UN ha noqdaan ama international ha noqdaan ama local ha noqdaan ee shirarista majoogaanu yeelanay, oo runtii aad moodaysay hay-ad walba sayid u doonaysay inuu shaqaynaysay, iyagana waxaan ku soo riday waddadii wada shaqaynta sida annagu aanu dulina ama siyaasadeeda inay ku shaqeeyaan, baahida annaga inayna weydiiyaan. Waxaan waxu qaybinay 6,998 qoys oo barakacyaala. Waxaanu qaabilay soo noqdayaal baa la yidhaahdaa, waa dadka reer Soomaaliya dibadda ka soo noqday, Yemen oo kale,
sagaal boqol oo qoys baa ka soo noqday, waanu qaabilay. Waxaa jira dad qaxooti ah oo dalkeena yara jooga. Dadka anagu waxaanu diiwaan gelinay 18,354 qof. Intaanu joognay dad ilaa 5,000 gaadhaya way noqonayaan. Waxyaalaha aanu qabanay waxaa ka mid ah dad barakacyaala oo reer Soomaaliyeena oo dowladda hoose dhul siiyeen. Dhulkii anaguna waxaanu ka bixinay lacagtii cashuurta. Hay'adaheena qaarkood way u dhiseen. hawlaha ugu muhiimsan ee ay hirgelisay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ah arrimaha guduhu waxaa gacanta ay ku dhigeen 5 ka mid ah 7 gacan ku dhigle oo dilal geystay. Waxaa la soo aftaray shaqooyin ka jira gobollada bari ee Soomaaliland. Arrimaha dibadda ayaa si weyn uga shaqeeyay 3 safar oo madaxweynuhu ku tagay dalalka Ethiopia, Djibouti iyo Imaaraadka Carabta oo aqbalay baasaboorka Soomaaliland. Militariga Soomaaliland waxa markii ugu horeysay ay gaareen deegaanka Tugaraqa gobolka Sool halkaas oo aan hore loo gaarin. Wasaaradda caafimaadka waxay hawlgelisay 24 xarumood oo caafimaad waxaana ay talaashay in ka badan 1,000,000 oo caruur ah. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo markii ugu horeysay hirgelisay in ardayda lacag la'aan lagu siiyo buugaagta cilmiga. Wasaaradda biyaha ayaa 9 ceel waxay ka qoday duuleedka Berbera 120 maalmood gudahood. Wasaaradda maaliyadda ayaa diyaarisay miisaaniyadda qaranka oo 30% ka badantii hore iyadoo ciidamada iyo macallimiintana loo kordhiyay mushaharka. Wasaaradda beeruhuna waxaa qoday lacag la'aan ay ku caawisay beeralayda. Xukuumadu waxay hirgelisay sanduuqa shaqada qaranka iyo sanduuqa dhalinyarada oo ay ku shubtay $200,000. Wasaaradda deegaankuna waxay muddadan ay hirgelisay 2 dam oo ay ka qoday Beledweyne iyo Ceelafweyn. Macdanta iyo tamarta ayaa soo gabagabeysay sahaminta shidaalka ee gobolka Togdheer waxaana ay bilowday sahamin kale oo laga sameeyay gobolka Saaxil. Hay'adda shaqaaluhu waxay dhameystirtay tirakoobka dhammaan shaqaalaha dawladda. Wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ayaa 10 kilometir oo laamiga ku kordhisay wadada Ceregaabo 120 maalmood gudahood. Wasaaradda hawlaha guud iyo dhulka waxa ay nidaamisay qorshe magaaleedka Wajaale oo dhawaan ka kacay dab xoogan oo khasaare geystay. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu waxay xeebaha Soomaaliland ka mamnuucday maraakiibta shisheeye ee kalluunka xaalufisa. Wasaaradda dhalinta iyo ciyaaruhuna waxay suuragelisay maraton caalamiya oo ay ka qayb galeen boqolaal dhalinyaro. Wasaaradda shaqaduna waxay diiwaangelisay dhammaan ajaanibta waddanka jooga iyo shaqooyinka ay hayaan. Wasaaradaha aan ka dhex muuqan waxqabadka 120 maalmood waxay ku soo bixi doonaan hab qoraal ah oo lagu muujin doono buugga waxqabadka.